munaasabadan oo ahayd mid xariga looga jaraya dhismaha wasaaradda waxbarashada ayaa maanta ka dhacday magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya iyadoona munaasabadan ay ka soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali qeere wasiirka arrimaha gudaha cabdi faarax juxa wasiirka waxbarashada cabdiraxmaan daahir cismaan ugu horeyn madasha kulanka ayaa waxaa khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya isagoona sheegay in wax aad loogu farxaay tahay in dib-u-dhis lagu sameeyo wasaaradda waxbarashada isagoona tilmaamay in looga baahan yahay in wasaaradda ay hormariso sidii ay wax u bari lahayd carruurta soomaaliyeed wasaaraddu waa inay ogaataa inaanay wasaaraddu ahayn dadka xamar jooga laakiin dadka soomaaliyeed oo dhan inaad u tihiin wasaarad dhanka kale ra-iisul wasaaraha ayaa baaq u jeediyey wasaaradda waxbarashada taa uu ku aadan in deeqaha waxbarasho ay siiso dadka ka mudan islamarkaana u baahan waxbarashada islamarkaana ay jiri doonto in lala xisaabtamo wasaaradda waxbarashada dadka soomaaliyeed oo dhan inaad u adeegtaan weliba aad si cadaalada u adeegtaan in deeqaha waxbarashada wasiirku ka hadlay si daahfurnaana ummadda soomaaliyeed oo dhan loogu qaybiyo weliba kuwa kugu mudan la siiyo waa tallaabo xukuumadda soo dhaweynayso waa qayb ka mida isla xisaabta waa qayb ka mida soo celinta sidii ummadda soomaaliyeed ee dowladdeeda ku aamini lahayd dhanka kale wasiirka waxbarashada xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan daahir cismaan ayaa sheegay in wax aad loogu farxa ay tahay in imtixaanaad si wada jira ay u fariistaan ardayda soomaaliyeed 26 sano kadib isagoona tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid aad loogu farxo waa sanadkii ugu horeeyey oo ugu tirada badnaa arday soomaaliyeed ay gasho 26 waxaan rajaynaynaa sanadku soo socoto oo shaqadiisa hadda aan bilownay in aan keenno wax arkaysa xalgala wadaasasi munaasabadan xariga looga jaraya dhismaha wasaaradda waxbarashada ayaa imaanaysa xilli imtixaanaadka dowladda ay si wada jir ugu fariisteen ardayda soomaaliyeed maxamed cumar yuusuf bolton star tv muqdisho